بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أما بعد وحن روا مانتا إنا كتعسي يورتا مركة كويت جنرال فرحان جريدي كوتيميت وغنى التعسي يو أهل كيسا أبيهيس محمود آدع أهر يهو يديس حديو إيا دمان حاسسكي أو كتغي يعرور تيسا انتاس كدب خنتي أنو مجع لين sida faraha badan oo hadaan waa maqnaa anuu barnaanka ka imiday aniguba aan la joogi waayay laakiin anuu waxaan u arkaa tan amal inay si tacsi u baahnaayeen aar u baahanta arkaa mana loo aari wali looma aari farxaan waxaan rajo ka qabaa ilaahi duu idmo in dadkiisu u aaraan iskana dhiciyaan balaayada madow oo ummadan lagu sariday waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay iska dulqaadaan nimanka cadawga ah oo ummada baabiyay hadda waxa la ii sheegay qaraxyadu ugu waaweynaa oo baladweyne ka dhacay waa nasiib darro runtii maanta oo aan islahaa baladweyne waa digtoon tahay waana iska jiraan oo aan ogahay inay meel saareen taxaddarkii aan rabay ma dhicin wax kasta waa qadarta Ilaahay laakiin waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed oo u sheegaya raqiis kuma kacayo la dagaalanka shabaab raqiis kuma kacayo waa inaan xusuusanaa waa huba intanada halkan fadhiisa qaar badan oo kamid ah dhimanaya laakiin waa inaan u bareernaa waa in loo bareeraa oo aan marnaba lagu tashan inuu raqiis ku kacayo qaar badan oo anaga naga mid ah waa inay geeri isku diyaariyaan laakiin ilmahaana waa in laga badbaadiyaa iyo dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay lama hadlayo beel gaara lama hadlayo qabiil gaara lama hadlayo dad gaara ugu danayn maayo siyaasad jirta iyo midna waxaan ugu danaynaynaa ilmahaanaga nimba wuxuu yiri yaalayba waxaan yeelnaa wax anaga noo daran ilmahaanagana u roon mase waxaan yeelnaa wax anaga noo roon ilmahaanagana u daran waxaan ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba ku baraarujinaya inay u istaagto anaga hadda dhibaato kuma dhamaysanaye ilmahooda dambe inay badbaadsadaan oo ay nimanka la diriraan waad aragtaan xaaladu meeshay marayso dowladda Soomaaliyeed oo anigu aan sanatarka oo ahana waxaan anoo og inay dadaalayaan haddana mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay u guntada dhibaatada ummada Soomaaliyeed kor saaran sidii looga qaadi lahaa waxaan qabaa in mushaaraadka la joojiyo waxaan qabaa wax badan in laga bedelo waxaan qabaa in culayska la saaro nimankaas madaxweynahana waa ku tartarsiinaya inuu arinta u labisto nimanka dalka laga qabto dadka laga qabto dowladnimada laga qabto waxaan aaminsanahay dhibaato Soomaaliya ka jirta oo kale inaanay jirin inta kale waa isjiid siyaasad iyo wax tartan aan nuucay rabtaba ha u dhacdee oo lagu kala baxayo laakiin nimanka aan ogolayn in lagu kala baxo codka dadweynaha iyo dadka iyo xoogaa xildhibaanaha oo la soo ururiyay midna aan ogolayn in lagu kala baxo waa nimankaas arkan nimankaas Soomaali waxaan leeyahay nimankaas ha aragto hana iska dhiciso hana u labisato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh fulda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun gooshii iyo buugii tacsida halkan yaalay safar buu naga maqnaa sanatarka ilaahay baa noo nabad keenay hadalkiisii qeyrada lahaa uu ka hadlanaa waa hadal xaq iyo gar ah marka insha allahu tacaala sanatar soo dhowow gooshii tacsida iyo mataqaana ummadda soomaaliya kusoo dhoweyneynay iyo qaranka iyo ummadda halkan dad badan baa noogu yimid oo saraakiil leh oo xildhibaano leh oo siiro leh ilaa iyo maalinta khamiista hawshu way socon doontaa hadii ilaahay iraado insha allahu tacaala wixii talo ah iyo wixii wax badan oo aan kor la isku dhahayn hoos la isku dhahayn way jiraan soo dhowo insha allahu tacaala sharaf ku soo dhowo insha allah waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama ma sha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa